السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وعنا ونكتنا خيارته قدر انت قيمها ينقم وضن هذا نقلا سعوتاي ميلو الباد دكتان كسوة دوادا وراركا تي في قودين كغيمان هي استوديا هم قلدا مقدشو قدو بدا قوة وين داون دونتان وحاكم دا داد هراد يوسيدو كالقاجو وقو غير يوداي ديگانو كتيرسان قبل كغدو قدقي ورئيز الوزارة الصوماليا وحل سارقي مين تابارتا كجيرتا دالكا وبلاباي in ay kulamo kala duwan ay la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada qaxootiga ee ku nool xariyaha dhadhaab ee dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sharciyada uu saxiixay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kaas oo dhigayay in dadka qaxootiga ay ku milmi karaan bulshooyinka Kenyaanka maamulka Puntland waxa uu dib u dejin u sameeyay qoysaskii ay Soomaaliland ay ka soo saareen deegaanadooda wararka dibadda waxa daawad doontaan hadii aan la idmo dawladda Canada oo ka dalbatay muwaadiniinteeda in ay isaga baxaan gudaha dalka Ethiopia intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga kalsan u diyaar garoob qodobadan iyo kuwa kale faahfaahsan ogeysiis waxa la idin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idin kula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay tayo leh ribana aan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhawaada dukaanka Doctors Furniture ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow waxaa la ogeysiinayaa inta Dr. Cali Muxuu Aweys oo ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud xanuunada uurka jirta xanuunada haweenka iyo neerfaha oo ka howlgalaya xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho dhaqtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garoowe dadka doonaya la kulanka dhaqtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Boondheere dhabarka dambe ee wasaaradda boosta isgaarsiinta waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xarunteeda International Hospital and General Clinic Muqdisho ilaa hadda laba bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garoowe alxamdulillaah ilaahay wax badan ayaa la soo kulmiyay dad badanna ilaahay gacantiina dib ayuu ilaahay ugu daray waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman muddadaas cayimanna waa ku idin sheegi karaa ilaa 15-ka bisha 12-aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaalla Nairobi asna International Hospital yiraahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alla idmo wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xadhiidhaan taleefannada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda dad harad iyo sidoo kale gaajo ugu geeriyooday deegaanka ka tirsan gobolka Gado sida warkan ay ku faafayeen Suudi Haaji Maxamed wararka laga helay gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay ka sii dareyso xaaladda nololeed ee ka taagan gobolkaasi oo kamid ah meelaha ugu daran ee hadda ka jiraan abaaraha laga soo warinayo gobolada dalka Soomaaliya inta loog yahay ilaa iyo hadda waxa gaajo iyo harad gobolkaasi ugu geeriyooday gaar ahaan waaxiga Luuq ilaa iyo saddex qof sida uu xaqiijiyay Cali Kadii Axmed oo ah gudoomiyaha maamulka degmadaasi Kadii ayaa shaac ka qaaday in saddex qof ee dhimatay laba kamid ahaayeen caruur waxa uuna tilmaamay in xilligaasi ku soo jeedeen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gado dhimashadu waxa ay maraysaa saddex ruux dadkan oo ah reer miyi ayaa dhax ku soo dhintay qoysaska degan inta u dhaxaysa Garbahaare iyo Luuq waxaa haysta abaar daran
oo saameyn xoogan ku reebtay noloshooda kaliya waxa ay qoysaskan u baahan yihiin gurmad degdeg ah ayuu yiri gudoomiyaha maamulka degmada Luuq oo la hadlay BBC-da sidoo kale waxa uu intaas ku daray in boqolaal kale oo qoys isla markaasina ah barakacyaal ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo isagoo dalbaday hay'adaha samafalka ugu baaqay inay u soo gurmadaan dadkaasi deegaanada ugu daran ee xaaladaha bini'aadnimo laga soo sheegayo ayaa waxa kamida Galweyn, Yurgud iyo deegaano kale oo dhacayntu dhaxayse Garbahaare iyo Luuq ee isla gobolka Gedo xaaladaha nololeed ee ka jira gobolkan ayaa waxa ugu sii darsantay biyo la'aan iyo cunay yari ay soo wajahday dadka ku dhaqan halkaas si kastaba Jubaland ayaa horay warbixino uga soo saartay xaaladaha adag ee ka jira deegaanadeeda oo ka mid ah meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Suudi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho. Bulshada qaxootiga ah ee ku nool xariyaha dhadhaabe dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sharcigii uu saxiixay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo dhigayay in dadka qaxootiga ahi ay ku milmikiraan bulshooyinka Kenyaanka. Wariyaheena Nuur Daahir ayaa warkan inoo soo diray. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ansixiyay sharci uu ogolaanaya dadka qaxootiga inay dhexgalaan bulshada Kenyaanka, tani oo u dhiganta in dadka qaxootiga ay fursad u heli karaan inay gudaha dalka u socdaali karaan isla markaana ay xaq u leeyihiin in dalka ay ku dhex waxbartaan kana ganacsadaan. Haddaba dadweynaha ku nool dhadhaab maxay arrinkani uga dhigan tahay? Warqabadka Kalsan TV ayaa la dhexmaray qaar ka mid ah qaxootiga dhadhaab ku jira. Magacaygu waa Idris Calaad Maxamed oo ku nool heryaha qaxootiga dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Ana arrintaas darahaada maqlay markaa maqlay BBC-da nus saac u fadhiyay arrintaas ayaan sugayay inuu madaxweynaha ku dhawaaqo. Marka hadda ka horna waxaan ku arkay qadadkan ku arkay markii dugsiga aad dalad ka dhageystay arintaas waan soo dhaweynaynaa ana ahaanta qaxooti ahaan waan soo dhaweynaynaa ana inta 2009kii aan imid 2009kii inta kama dhagaaqayn agar dheer hadaad gaarto ama dhadhaab hadaad gaarto lagu qabana ay laan ma shaqeynaa la leeyahay haddii Uganda qaxootiga jooga Uganda dalku way u fasaxday oo qaxootiga gobol sharciga uu heysto uu ku mari karaa wadanka meeshii uu rabo uu ku mari karaa markii Kenya sharci aan way la soo daahday laakiin hadda madaxweynaha waa u maxadelinaynaa maadaama asuu uu ku dhawaaqay baarlamaanka iyo maxkamadda sare waxaan ka codsanay inay ansixiyaan sharigaas. Aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta waa ku mahadsan yahay arrintaas. Dad oo meel aan saarnayn baa waheenba, geed haad geed saaran baa waheenba, xaggana u dhaqaaqi karin intana meel u jirin, wadaan ma amarnaba ma lahaynba. Maadaama madaxweynaha u dhahay qaxootiga sharcigiisa ee alinka ayaan maxayada ku meel mareen, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaanay. Magacaygu waa Aftax Cabdi Warsame, waxaan ku noolahay xarada qaxootiga Dhagaxley. arrinta anaga hadan qaxootina aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u aragnaa waxqabadkii ugu weynaa oo dowladda Kenya noo qabato in maxaan ku rdaay nala fasaxo, maxaa yeele anagu meesha wax waqti badan baan joognaa, dadka waxaan ka mid nahay waddankan ku nool, in wax kasta oo maxaan ku rdaay oo dadkan ay qabaan baan la qabnaa. xagga amniga waana la jeegaray oo anagu waa ognahay maalin walba maxaan ku rdaay bishii walbo ama labada bilood marba maxaan ku rdaay aan kaar sul saarna. xaggaas abnigan ugu sugan yahay dad maxaan ku rdaay la ogyahay oo muhiim oo maxaan ku rdaay la diiwaan geliyaan nahay. marka arrintaas maxaan u arnaa hadday ay suurto gasho oo sida madaxweynaha ugu dhawaaqay ay u suurto gasho, aad baan u soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsanaa haddaan ahay dadweynaha ku nool xaryaha qaxootiga ee dhadhaab. waan soo dhaweynaa, aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. taas haddaan heli karna ama la rumeyn lahay taa waa farxad bay noo tahay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahayga inooga dhawaajiyo madaxweynaha ma haddaan u noqoyna. ilmaha oon waxbarashada noo bogin oo waxbarashadooda dhexda ay joogtay ayaa waxbarashada noo boga. waxbarashadii ay bogaan way ka miri dhalinayaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin. oo dal nabad leh oo ugu shaqaysan karaan oo waxbarashadooda kaga faa'iidaysan karaan aan la ogolaan, alxamdulilaah. waxaan yiraahdaa Cali Ibrahim, waxaan ku noolahay xarada qaxootiga Dhagaxley. aad baan usoo dhaweynayaa maadaama madaxweyne dalka uu ku dhawaaqay erayga asaga usoo dhaweynayaa. wax badan bay ka faa'iidi karaan dhalinyar waxbarata baa jira oo dalka loo indhilo fasaxo oqoon orogsa siyaasiyiin. aad baan usoo dhaweynayaa kulli haladaan ahay dadka weynaha qaxootiga 199 erayga Uhuru Muigai Kenyatta usoo dhaweyna. waxaan u arkaa wax aad u wanaagsan oo haddaan nahay qaxooti aad anaga noogu fiican oo waxgal weyn noo ah. sababta waxay tahay aniga anoo jiro 10 sano yaan birta dheer dhowle qaxooti aan kasoo galay 92 qaxooti ma la dejinahay 92 up to now waxaan joogaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, saddexda xero ma lama dhaafin. saacadda hadda aan taaganahay aniga caruurtayga waxay joogaa Nairobi. intaan raaca baska haddaan u tegi lahaa inay ii maalmo uma tegi karo. aad baan ugu faraxsanahay, way noo wanaagsan tahay, waan shaqaysan lahayn, waan ganacsan lahayn, waddankan mari lahayn, Nairobi aan tegi lahayn, meel kastaan ka shaqaysan lahayn, xuduudaha aan maartay aan kasoo shaqaysan lahayn ma gaari karno.
علم باوتا هديعد علم كاس أوض أباعت نروح بعاتك توعينا ديار الدوري تبل وراق الورا ديو العقل عاقاته العقار شو هذا هلي كير لقوله كان وحنقوم نتبعت أدوه إن شاء الله ثلاث يوم مرت حيانا ده كجرنا لانك كلا قيبك كم ده بلش ده حريها يا قاشان كو ضروري شرع يقع عصوبة ومدحينا ساعي يقو كتل ما مي ميت أنا وحقل أولهين كان دب مري وقتي للربي ما إن شاء الله أرنت وارن لو بحنا هران ولو بحنا وح ما أنت لو بحنا معها أنا جا أكل أنت عم كده شيء وحنا استا الله يسوح الله الله يسكيد ودع ديت كل أن دون الله إن سوقة الشرعية يا dadabku ma dhaafikirin xayr dheer hadaadina ta waxaan nahay dad xabsi kor ka feedan ku jiro tiina taas farxad waxa ka horaysa horaan waxaan waane hada ma rabno hada 30 sano aan gaarnay 29 sano dhagaxley ku noolahay weligeen ma gaarin xayrada qaxooti kale igu xigta xagar dheer waxa isaare Soomaali dalka ma aheen oo ma la dhalanin maanta oo ma dhalanin aanu Soomaali baana maanta anna Soomaali baana أفجاز قدرها قالوا أنا سومالي ما كدور بده وده ككي يهروح وشجع ينا أما باهنين مركز إنه كسر عنا أو يلا اللي يقع هذا تك حيوت جاي من ابتكار ونقول جاي عالم كيس الحقل بكونه بالشكل استعداني مده بس الحقل بكونه هرت شرعية جنيف كونفيشن حركة حيوت جاي ما قبوا لبعة سنة أبي سيدات يتوان سنة إنه قحطي قحطي إسكا هذا هو مال إسكا تاجنا هذا بل إلا بعدين يا سيدات يتوان ده في صد سنة أيام قحطي النهاي وحيرك قحطي وحكة بحسن هرت وحهد قحطي لما ليه كروح عن كوسو جرنا هاي أنا جا شخصية ده خاصة هذا دي ويجسو هو ما ده هذا اللي يصير حق عسان ولا دقائق يا سوماليا حق ما بقول هذا واي وحق المال صد هذا اللي أفرتي كنت نجرب أنا هاي لبعد كنت نجرب وهو ما ذي فرصتي هذه هرب عن تكية. وقدام بين حريها رداء أبو حكون الطريق وحوتي وكر رافيسا أبو بقول سديد يتبان كون أو إنك بدن صد سنة يكون ليهن جدا حريهاني وحنا يسوين وقول رسق يان دكان قال كشرع يعني نوردار حسين كلسن تي في حريها رداء. معمول که بنتلان ایا دیبودجین اسمیه خویسیس که دوآن ای سومالی لان ایکس و سارن دیگان دوده. یه دو ای درتی خویسیس آدو فربدن اوکس و جدا کوفرت سومالی اسلام ارکانه لگس و مسافریه دیگان کترسن سومالی لان. گارهان مقاله دلاس عنو دیا معمول که بنتلان وحی دیبودجین رسمی ایو سمیسی داد که ای سومالی لان کس و مسافری سی مقاله دلاس عنو. دولت ده هست دگمه دگار کاری ایجاد کاسی دیپ ادجین اگر سمسی دیگان که چهدن حال کاس اساقی لورهای مسئولین تا مقاله دگار کاری ایجادی بدنه کد دبلاي و حنده دجیه دول دولت دو ای کسی سی دیگان که چهدن سید ایشیگیان ورک کس و باحی بونتلان معمول ک بونتلان ای سید و کلا بلن قاضی عاونتا ی سید و کلا دریال ک خویس خال کاسی لد دجیه او بدن داد حساس یوسید و کلمات. سوره یوسید و کلم مقاله ای بهین غار کمی داور بهین تا. یه لغو ارکیجی داد آدو فر بدن او این تو د بدن کس و تجی مقاله در لاس عانو کدی مرکی سومالیان عیقو آمرت این داد کاسی ارکاسی عیسگ بحان کواس او لغو ارکیجی انسان که ایسار ناین جدید کلا دوون او لود دبولیجی حلقه ای بنترانو قرشه سی این خویش کاسی ایکون ولادان. گودگی او رئیس وزرا سومالی محمد حسین روبل او حل سعی قیمت تعبارت کجی تدل که او بلابای کلمال لغو در درگلی نیو وحک قبشده حالا دادگ دگاه کجی تدل که بلن عبدالله رورو ایا ورکن ففای نسای. گودگان او مجاب رئیس وزرا محمد حسین روبل ایا گور مدورایدی نیا قوس کوکو دیباتن صدق موین کترسن کمفرت سومالیا. آسمان تبعان ایکو رابطه آبادت کجی تدل که گودیگان او بد مسیر کترسن حکومت فدرال کسومالیا. ایا سی جوکت اهل لگر رو بادیارن تحقت حالا ده دگان نده او گذرن گرمت که یو این نیلش قیان برشد کل دو مسیر لودر درگلیو که قبل که کالین صودا. مان تا ایال وادا حب نه گودیگ این ای بلابان کل ما ایلا خدا نیا هی ده کل دو به نفردیگو دیه مقاله ده مقدسه. سلوس آبندیگ معلومات که حکومت فدرال که ایدیار سین رئیس الوزراء حکومت حلقار سینتا محمد حسین روبل ایا شیعی این ول کل ما یکن عصت دی قیابه کل دو به نبلشده سومالیاد. سو اوگو بندیگ که قبل که الله کلمه دلوجو رادی نه قوسس کسامین تبان ایکو رابطه آورتام وزراء دگرگار کدک دگایی مارنت مصیبایی که حلقار سینتا فدرال سومالیا. ایا شکت این کنتنی تو دود دگمو؟ ای سامنت آبارها وحین دلبت این لب دبادیو لب دو بعصد حملیون آروح و حالا سنولاد وجهای سده هذل کیو دکتر سردم بلن عبدالله رورو
كالسن تي في مقدشو وركان وحودين كغيماني هاي سوديا تلفشن كالسن وكولي هاي مغالدة مقدشو مركان اخبارات كعالم كا دولادة دالكا كندا ايا كدل بطي موادرين تيداين اي سقب بحان قودهان دالكا ايتوبيا دولادة كندا ايا وحي يقوب اغضي موادرين تيداين اي سيد دقدقا يقوب بحان ودن كا ايتوبيا سيدا لغوش ايقى قرال رسمية واي سوس ارتي واحدة سعودال كا دالكاس هدياد كو سكون تا ايتوبيا سيد دقدقا dalkaasi ugu bax aad ayay u xiran tahay awooda aan ku bixin karno kaalmada qunsuliyadeed ayaa lagu jiray bayaanka soo baxay Kanada ka fogow dhamaan safaarada Ethiopia marka laga reebo kan lagu sii marayo garoonka caalamiga ah ee Apollo culadaha qoomiyadaha kacdoonka shacabka culada hubaysan ee ka socota uqooyiga dalkaasi iyo qatarta ah in ay ku sii fidaan meelo cusub digniil aan ayaa si raacsay warsaxaafadeed ka soo baxay Kanada Kanada ayaa hore u dhigtay in muwaadiniinteeda ay u safraan wadamo ay ka mid yihiin Afghanistan Myanmar kuwaas oo ay ku sheegtay in ay ka jiraan khatar dhinaca amniga dalka Ethiopia ayaa waxa muddo 2 sano ka socda dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidanka dawladda federaalka Ethiopia iyo kuwa jabhada hubaysan ee Tigray waxana dagaaladii ka dhacay dalkaasi ku nafaayay kumanaan dad shacab ah iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalka ee dalka Ethiopia wali waxa daawaneysaana wararka TV ga Kalsan markana ku soo dhawaada xubinta warka ee Kalamaan koonkan aadmiga jooga qof kastaa qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa Kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa Kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa Kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubinta Kalamaan war kalamaanay afartaas hadaa deelki iyo wooga ka inkaadsho halkaas aan ku soo koobayaana si badin war dalalo way ba kala leeray dablankii huruyeen daasko bariyaw daran laamu baayo deemooda damaga idilay war waxa kala leeyri hiirada adoo raacayo hawdka ku ilaalshay warweynkii yar imaanka ba adoo geeda soo hariyay oo geela soo hooyay ba hal maqnaataay hubaashiina qabyay soo ahayd hawshu waligeed war ahmed dheero waxa kala leeyay habartay ma joogto waxii hore horeeymays cidahana hooyad kama helo haybsama aqaane ilaahu washaad maali jiray iga habaqsiin abdullo waxa kala la yiri hayinka iyo rarooshkii ninkii qalaya horkaada oo waabta aad ku hartay gubaya hooygaada oo jacel hadaado gashiyo hana ku naafooba oo inuu hunguri ka dhigtiyo harima doonaaya iyo kii ku hoosaasiya been ku halabsiya oo hanfiga cir horood iyo hogal ku sheegaya oo hawshi loo diray ka dhigay hol in laga qeylsho balse jacayl hadaf kaada iyo habaq la guulkaada inay hadaf ku kala rooyihiin waa mid aan hubay wariyaal ee sareer dhigin allaan hil ka sugayay wariyaal tiimo way leeray sidii abu hureerhan ay lugay sido esti annagaado hawalo dasoi hudud ay hafufni war kala maalay dalka iyo dadka ba allah noo badbaadiye dibaato culu sa jirta saddex laga ducaysto ayaa dalka kana ku kulmay culiyabaar iyo arin iyo oday la'aan ayaa umadeen isku haya maanta marka allah naga bixiye sida uu indhuunta uma allah la leeyiri war ahmadeero waxa la yiri amas iyo abaar diiratiyo afa lagu reego gacal kale irdhoobiyo culad lees u mala dooxo dawladnimo la kale oo tan iyo qaran awood beela kumanaan alhumo ka badan dhinacyadan sheegay hadii aan aqoon leenahay cibaar ogaanayno waxa keenay alweynidi ee bacaasiga ee istighfaarta soomaaliya ay ugti si qodan warnimiya wali ba leeray islaam iintis istaghfirullaahu bilang iintiye awlaad laangu geel iintis ilkan laangu abaar iintiye aran laangu madayo waxa kala la yiri abaarta ara raaxige aqoon saada allah jire abaarta ara raaxige aqoon saada allah jire abdullo wali kala leeray ilaa abaar aragda arun argaas warwar ma haysiine geedka adduun leena war iskama hayo war ma geed kale mana adduun laga dhiga waa yaabe geed kale ma aha hor dhan aakhir kiyaale wariya warwarkan ayaga dhex gelinine baasaboorada dawladaha adduunka mid kasta waxa ku qoran iyo dadkiisu way soo akaadeen koow kan mareykanka waxa ku qoran muwaadinka baasaboorkan wato meel kasta oo aad joogto dawladda mareykanka ku ilaalinaysa midka kanada ciidankeena oo dhan ayaan u soo dhaqaajin karnaa haday wax gaaraan qofka wata baasaboorkan kan faransiiska waxa ku qoran si fiican u eega waa
مواطن فرنسي سلقومنا حد قد بكره كان انجليزكي وعا كورا باسبور كان قفك وتدرتي سيئي بغرطوينة انجليزكو قدق علامي كرتايلا اسكري قدن بيا كدنتو قدرت بلايلة ساكا ندقي سيئي وعا كورا باسبور كان دولد ايا اسكالة مركي دونتوينة كاقالة كرتا عراق وعا كورا باسبور كان هدو كالومو وعا لقاقا ديا قناح دان شنبقولو كنو الدينار مروك وعا كورا وقو باسبور كان دولد اسكالة waad ku safri kartaa kaliya kuwa arabto dhana waa iskaaga dhow yihiin kan soomaaliyana waxa ku qoran muwaadinka baasaboorkan wataa loo fududeeyay safarkiisa hana la caawiyo haduu wax u baahdo marka inkastoo kuwa arabta ka roonahay haddana duruustanadu muujinaya war mareekanka dhahay adduunka meel kasta oo ay joogtaan kugu wardiyeenayna ruushka iyo shiinaha iyo waqooyiga kuuriya muwaadinki wax lagu yeelay muxuu sameeynaya warrimi aan waliba liyaabana dowladaha arabta baasaboorradiyo baasaboor kun dawladda leh hooyo falaasoon ko gaadaas haddii ko dhumar ganah bese oo ko gaadaas ka safar gorto bas kuwaas muwaadin jooyo ba karku ku siibi horta ilaaha nale baasaboorka Soomaaliga waxa ku qoran inkastoo daruuf xumi ka muuqato haddana waa noo qalmaan sababtoo ah waxa la yiri muwaadinka baasaboorkan wata waa in si xushmad la safarkiisa loogu fududeeyaa haddii u baahdana la caawiyaa oo loo kalmeeyaa hadda qaybtaas dambaa duruuftan iyo saxu ka muuqataa qaybta horena xoogay qabaha looga jeejiyeedaa warrimayo waxaan idin weydiiyey doorashada tafaariiqda laga dhigay xaalkeedu xagoomara war doorashada sidaan dadbantan guli lantoosi male war doorashada dadban inagu ma cusba jamlayna ku dhamaa jirtay waxaa la yaab leh midaan laba labada xumdood iyo shanshanta xumdood gobolba maalin soo gudbinayo loo tafaariiqeeyay oo waa la gacan dhowrka laga dhigay oo ujeedku yahay hebel wuxuu keeno fiiri waxayna badeen waxayna bareen aan nooga daran waran doorashadan soo tooliba ka alay walaayo goriidka sheegay oo haayti dheelo lutowayinka jirta hoofay lahaatana lutu lama la ka darade hoob huma atana lu halindi ba kullu bah war maanta qowdan iyo waaqle iyo gaboose iyo qadad weyn dhan lama arkay ma doorashada Soomaaliya ma bilaabatay waraaban taag leema nagadeen he waraab u taag weeye yeer jareena magay ma iyo maskarada yalan geliye tarashimada maanta ragii geedka deeka weyn waa iska xamarayaan miya warmada iyo tarash ma arintii la saacanooda xanta ku arsanayaan arriyadaha nimankan aad xamaysiin ama ay heebo qorbuur madow baydaba u raaceen war maalandho ay tortu waaqle waliba ku dheegay daryaha hadalka qaada miyad beled ka dhaafta dhulka kale u badanta baydabo magaada isla seerasan dhan warmada cabdiraxmaan cabdishakuur gabiye waxa uu la yiri jumla iyo tafaariiq hadday doorashadu joogto kidkee noo fureena ka daran daasigaan jira wartii emow gaboosu kowdhe owdhan lama dheh qadaad wiin sedde dheh ee waaqla afar dheh oo baydho u seegan faylayin walmarta dhowe wartarashow bilaash aad ugu hanjabaysa waa soo barakeynayaa u leedahay hadday tagaan xataa ku daaimaa waa ka soo noqonaya warnimayo warmeysiin ra'iisul wasaare roble oo la filayay inuu tago garawe kulana kulmo axmed madoobe iyo dani waa ka baaqdaa la yiri cashadiida la isku ogaayay safardiid mi hadana keenay dani iyo axmed madoobe waxay taagan yihiin la yiri doorashada min hal deegaan ha laga dhigo ergadana hal yareeyo hadii kalena looma socday hanay kala daayo waranu waxaan la yaabanahay maamulada ilma gareen waxa odayaashu rabaan ma aha wax kale ma yaqaaniin miya miyaysan marnaba ayagu option lahayn warnimantaa sheegas bulijo lun laylan dhawaay duugu jireen lileen ma deegno lunku iyo dhawaan hal duway wardana ii axmed way badiidayna doorasho dadban wada falaana doorasho hunduras arana labu antar shuad wal mooshidina manta booliba ka maah maahdaana adkaano ama ku cunay ama ku ciidayay madaw wadigaan aqoone kaaga kula leey kaygana ana iskale way ani libe lofofe libertisan daro inglabne fadaye ani lon dowaye abuur she lahay arya tarasho aniga ya libe xafofna mugaad leedahay aad u hanjabi karta waraa waxaan la yaabanahay ratii sumad qabiila leh hadii la soo dhaco suuqa laga ma iibsan jirin lamaan aqbali jirin haddana dad aan mataladoodii iyo kuraastoodii inta la soo dhaco ayo ka daba qeylinaya la qaadanaya war aniguna waxaan kala la yaabanahay dawladdu waxay u oolaynaysaa la yiri amison inay baxdo markay waxba ka harin miya
يا وديار يسوي كبدلنايسا أريانا سمعي عبد الله نوح وير هو قنطا دابلو هاي قلدن لقو ما كان عيان قابا قنطا دابلو هاي قلدن لقو ما كان عيان قابا عبد الله وتكارنا معك ما قلت جري تدخل سيون لكن عين إلا قصبي رباك رسول أنا الولي بدي جري قال لا صدق قلبا لو قيل دايا قيمه نلاشا لا قصارنا يا قالت با قالت لغو سحيا ورمي ورما يسير تقبل بردالك اول كباي صاري هلك سوق جمعة لا سوق ما جري ايام مين انت لو قلياتك ما كيسي ميل لا لك عيي شعب بدن او وحب قلب سنه وكل هذين كو كلنا وكل وعمين واقعد سنت ولو ما قول ما كرو مرك دود يا خلاف يا وحن لو جوجن واسكو هسنا دكنا مالك كسا سدا سو لي اور دغبها وردبك ميار غوبلد جوبده هوس اي جوبده دها اي غدب اباره لنك دمالو هاي تديوني هولب انت انغور مداسيون ايت كوار هايسون مي موقت غوبلد اسدي ور انك تيوب انا ديغون رساسن جيسي لي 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 مرك دكنا با با وهاي ان دود اي خلاف ني ولود اريادا ور ما هيسين تروستان مت كلا خور فول ربتو قح ايتوبيان ها سو سودا لير ور ور ما هيسين وزير كي ارمه ديبد محمد عبد الرساق xilki waa laga hayuushay warwareesiga shalay bixiyimiyo eeday warafaaraha Itoobiya wasiirkii gala madaxweena farmaajo u daahday maayo warjirkii cawadmiyo maray war tigreey oromo dhadhaha laga ma noqon karo toob lama ogyahay war maxamed cabdirsaaq markuu diyaarsay xafalad uu dabaaldegay sanadku xilka hayay oo xitaa inuu walbu Facebook uu diray oo xitaa madaxtooyaha taa waqabadkiisu ku amaantay miya abi axmed amr soo bixiyay min insheena aryaadaha aniga shiineeska waa layga badshaahay Itoobiya waa ka cadahayaan idin معاونة يا جرجر نوا أبا أنت هلا يري جرب كان نصيجر تنوان لك سوق أول يوم هلا مصير هذا سوامالية سودان يا سودان تين أما الخلا يدين قال يقودا عبد الله كودا كودا ولا وكفاي ليا إتوبيان كه كه يا كودا هدير يلا تا أري أما ده يو أبال نكي قلابا اللو كودا جرواي مي هذا المغلب ورمي أول هلا يري اسمه رعدو سوامالية يقول رندي داي ربح سيا ورمار خالصان ولا كرون ساتن ورواح كلو ليري انك ستورزاس لا اسكو ريدو رجل قول لايو كما رئيستان مغوينه رون سو شيغان رووي ول برشودي رومتهدي افيماتك انو ريد لا هنغ ريد مال غليو ورمد اي و عن رون اين رسيا و دمبيدا لو يري وريا قلا قاغي رومال سو شيغو رور مرونه انت ربتيني رونت دي دي مايلي دورشان ربنايه ورواح ليري بين ريد مال ديلا لا رون mamod nay aryana waxa kala la yiri oo rumbeenu ku rafaysiyo ka toos ku reed socdan rumbeenu ku rafaysiyo ka toos ku reed socdan rumbeenu ku rafaysiyo ka toos ku reed socdan rumbeenu ku rafaysiyo warkii aad kala socoteen telefishinka kala sanood intaga imaanay suudiya muqdisho xiyaaray waa nagaynta waad ku maasantiin daawashada warkayaga ogaysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogaysiinaya inta tur cali muxuu aweys oo ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud xanuunada urku jirta xanuunada haweenka iyo neerfaha oo ka howlgalaya xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho dhaqtar muddooyin